السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هراء أي سومالي وحيوم مهمهن فر يميل بوكتا ويسوقيهن هدي وقف حنوصل أضو عافمات قبا لقنا يابا إنه شك هو جرو كعشة كيو حنون أما جرو كنا عادي يتلمام لو قرط ساسي نقضي أبو قرضي أبو حنوصلي أو مدحي حنون أبو وحلا مده وحلاقي يابا إن عادي التلمامي اسكو عرقته sababtoo marka hore waad shakisneed waxaa ku hayay walbahaar ama murugo ayaa wuxuu ka hayay arintaas oo lagaga sheekay sidoo kale markaad buug akhriyayso waxyaabaha ka khaldan ama dad ahaan ama dal ahaan ama bulsho ahaan si gaar ah ay ku soo jeedanayaan waxay soo jiitay sheekay yar oo aan ka akhriyay buug maal dhaweyto ayaa waxay leedahay macallin jaamacadiga ayaa ardadii uu dhigi jiray jaamacadda gaar ahaan kulliyadda uu dhigi jiray siyaasadda ayaa aad ba loogu wareeray su'aasha ah siyaasad waa maxay yani qof wax buu kaga jawaabaa aragtiyo kala duwan siyaasadaha ideolojiyada iyo afkaarta kala duwan hagta macallinka ayaa u soo gaabay ardadii wuxuu ku yiri siyaasaddu waa fanka maareynta hadalka waa inaad bulsho kasta garaadkeeda iyo waxa ay jeceshahay iyo rabitaankeeda kula hadasho adoo hal wax ka hadlaya oo sharaxaya inaad bulsho kasta iyo da kasta iyo dad walba aad si gaar ah ula hadasho qof kastana uu ku qanco hadalka aad tiri hal wax ayaa sharaxaysaa tusaale ahaan waxaad sharaxaysaa dhisme meel laga dhisaa sharaxaysaa dhismahaas waa inaad 10 5 8 qaab aad u sharaxi karto adoo fiirinaya qofka aad u sharaxayso bulsho walbana ay ku qanacdo waxa dhanba tusaale nasiib wuxuu yiri tusaale ay siinaya وإذا أوجو دلكن مركل سمي إسرائيل مركل نسي أما الأساسي يهود دونك جوكتي أورن أيها وحلوية رأين أي دلكن عصبة لهراء يهود أي شيء أي سودجان دل ما هين دلوا هاي أهيد أي دقيقين أمة مسلمة أو عرب أو فلسطينيين أو حول الوقف سريع أهيد يجو يهود طبعا كعشان يا رجل بيت كدولة رجل بيت كهذا الإنجليز أو دي برفور كون سؤال بقول تدوي تبنكي بلغات كيسي يوم مريكان الدولة لما حتى ميدو السوفيتي marka macallinka ayaa marka wuxuu yiri markii Israa'iil la asaasay ayaa nin dalkii Sofiyeedka la jiray midowga Sofiyeedka Ruushka Moscow xarunta wahayd wadal aad u weyn buha aad u badan Ruushka ka saaray dawlad badan ay ka go'een midowga Sofiyeeti Yahuudi deganeed ayaa waxa lagu marti qaaday in dalkan cusub ee Israa'iil ay u soo guuraan nin yahuudi markaas aqbashay in ay ruush ka tagaan oo aadaan Falastiin oo Israa'iil hadda la dhaho ayaa wuxuu hore u sii qaatay taala yar timthaal yar oo laga sameeyay Lenin waxa waaye waa mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu tunka weynaa adduunka soo mar qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad bilowgiisa waa ninka midowga Soviet dawladda la jiray aasay kacdoon thawr bolsheviya ninkii u ahaa weeye laf dhabarta u ahaa wuxuu lahaa halhays la dhaho dhul iyo rooti ama khubz iyo nabadgeliyo yani in dadku ay dhulkooda haystaan waxay cunaan helaan nabadgelyada u noolaadaan طبعا aragtida hanti wadaagana dadkii xukuumadda adag u ahaa ayuu ahaa markaas ninkaas taalayar uu leeyahay boorso soo gashtay markii uu yimid airportka ka soo baxay ruush ku yaalay ayaa leeyahay waxan waa maxay markaas uu ku yiri jaale ina saadada waa khalad waxana dhihin taalada yar waxa iskale Lenin saadarteed waa ina dhahdo waa kuma oo waliba aad u ixtiraamaya markaas uu yiri وكما مركزي والينين وانك ميدوغ سوفيتي سميي وانك عدونك شيوعيد سميي وانك راس ماليد لا دغالمي وانك ديرت او هيلي وانك دولد ان دhisay وانك qof kasta oo ruusha uu mudan yahay in uu ku daydo oo uu ixtiraamo oo uu qadariyo oo uu dharkiisa iyo boorsadiisa iyo meesha uu seexanayo qolkiisa jeefka qof walba waa inuu geeyo si waagu markuu bariyo oo qof kasta oo ruusha in uu arko ninka sameeyay karaamadiisa ninka sameeyay sharaftiisa ninka dibaddiisa والله وحاطين آد ودني وحاولوا ما باري إسكبح أرد قلب كعشوا لين البورصة كعشوا كدم الإسكبح وتجي وحكسوا دقي تل أبيب إيربوت بن غوريون أيو كسوا دقي دي مركز إن مقع على ديجرين كانوا ورماهيو
markuu soo degay baa wuxuu yidhi askarigii baaray qofkan waayo wuxuu yidhi war qof ha dhihin waxaan waa lineen waa nin liita waa nin xun waa ninka hanti wadaaga adduunka maaragtay aan ka shaqayn karin maanta dadka ku qasbaya waa nin aad u xun waa ninka dartii iyo dowladdii u dhisay iyo nidaamka u dhisay aan uga soo tegay ruushka waa nin aan necbahay waxaan rabaa inaan dhigto qolkayga jiifka waagu markuu baryana aan maalin walba lacnado oo aan caayo oo aan ku dhaliilo in uu keenay aragti xun oo adduunkaan ka shaqaynaynin oo dadkii ruushka ahaa midowga sofiyeed deganaa u horseeday qax iyo burbur iyo inay soo cararaan waxaan imid Israa'iil oo dowlad fiican oo wanaagsan oo raasmaaliyad ay ka jirto oo qofku uu xayeelan karo oo xor u noolaan karo waxaan soo doontay xorriyadda dowladdiina anaa ka soo cararaya ninkan xun ee liita iyo dhaqankii dowladnimo uu sameeyey oo wuxuu wallahi nin aad loo rafaadiyaa tahay aad loo cadaabay iska soo daldalka waxba loo baahan waxaa kasoo horeeyey tolkii iyo qaraabo iyo dad asxaabihiin badan ayaa kasoo horeeyey dadkii ayuu maalinka dambe isugu yeeray asagoo wata weli taalada yare Lenin asagoo wata Vladimir Lenin wuxuu dhashay 1870 wuxuuna dhintay 1924 ayuu dhintay dadkii ayaa isugu imaaday markaasay dhaheen qofkan waayo war qof fadhiyo ninka waxa waaye waa Vladimir Lenin markaas maxaa u wataa wuxuu yidhi wax dan iyo aaba ka maliya aniga waxaa gudihiisa igu jira 20 gram 20 kilogram oo dahab ah ayaa gudihiisa ku jira dahabkaas oo aan dowladda ruushka iyo aan kasoo bixiyay aysan arkin dowladda Israa'iilna aysan canshuurin ayaa wataa 10 kilogram oo dahab ah ama 10 gram aduu number ayuu ku sheegay aan markaas aad iyo aad u weyn ayuu ku sheegay wuxuu ninkan mana jeceli mana necbi nolosheena macno ma sameeyo laakiin taalada yar ee aan wato intaas la eg waxa ka buuxa dahab aan la canshuurin ninkaas markuu soo mariyay ruushka aad iyo aad buu qanciyay markuu Israa'iil soo galay wuu qanciyay dadkan la joogan wuu qanciyay waxa uu watay boorsada ku wato saadartan wuxuu siyaasaddu wataas waa inaad la kulanto dad kala duwan adoo hal wax sharaxaya mid walbana sharaxaadaad uu ku qanco saadartan nin siyaasi ah oo aan wax sharixi karin oo aan qof qancin karin oo qof la hadli karin oo bulshada waxa uu qabo aan siyaabo kala duwan uga gadi karin way adag tahay inuu siyaasi ahaado